magaalo xoglo oo qasaaro badan geystay ayaa waxa ay ka dhaceen degmooyinka hodan hooloodaag iyo wadiin oo ahaa caafado intooda badan ay isaga barakaceen dadweynihii ku noolaa isla markaana noqday goobo dagaal qasaaraha soo gaaray dadka rayidka oo aan si dhab ah loo ogeyn inta uu la eg yahay ayaa waxaa sidoo kale uu qasaaro dhimasho iyo dhaawac bale soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyadoo ay dagaaladii saakay guulo ka sheegteen ciidamada dowladda ku meelgaarka ah haddaba si aan wax badan uga ogaano guusha ay dowladdu ka sheeganayso dagaalada iyo khasaaraha ka dhashay intaba ayaa waxaanu gaarnay aagga hore ee dagaalka iyadoo aanu ku soo aragnay dhufaysyo cusub oo ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxaha ka soo horjeeda abaanduulaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal cabdikariin yuusuf dhagabadan ayaa warbaahinta ugu soo bandhigay aagga hore ee dagaalka hub ay kala wareegeen kooxaha ka soo horjeeda isagoo dhanka kalena soo bandhigay rag uu ku sheegay in ay ahaayeen kuwii ku dagaalamayay hubkaas laba beerem iyo afar aka ayaanu qabsanay jidooyin maydadkoodiina waa yaalliin kuwo badan haddii alla kuu rooyaay bigfeer meel aan dagaal ka socon ma jirto meel kastabana cadowga waa looga guulaystay waana qorshihii aan ugu talagalnayna waa fulay waxaana rajaynaynaa mar dhow in qorshaha cadowga jidiya jaadiidka labada kooxood ee jidiya jaadiidka arrintooda aan soo koobi doonno oo aanu dhammaystiri doonno ummadda soomaaliyeedna ay iska adkaysato waa ognahay inay dhibaato ku hayaan inay jirdil ku hayaan inay gowrac ku hayaan shacabka soomaaliyeedna waxaanu leenahay dadkaas jidiya jaadiidka oo diin iyo dowladnimo labadaba diiday oo cadow shisheeya u shaqaynaya in dhammaanteen meel aan uga soo wada jeesano laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida inay waajibkoodii hadda u fasaxan yihiin taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada gaashaanla sare cabdulaahi cali caanood oo inooga warbixinayay khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii saakay dhankooda iyo midka ay gaarsiiyeen kooxihii ay dagaalka la galeen waajibaadkiisa labaad wuxuuna jihadiisa duulaankana uu u sii fidan doonaa insha allahu tacaala mar dhow khasaaraha waxaana soo gaaray waxaa naga shahiiday hal askari oo xoogga dalka soomaaliyeeda waxaa naga dhaawacmay laba askari oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeeda ciidamada cadowgana ilaa hadda waxaan aragnay maydkooda lix baan aragnay qof yaanu maydkooda aragnay dhiig badanoo daatay waa aragnay waxaana filaynaa dhaawac badan inuu gaaray hub badan oo ay ka mid yihiin qoriga b k m ka goobaha culus ee b k m ka iyo qorya a k ya waa laga furtay dhanka kale afhayeenka ciidamada nabad ilaalinta midowda afrika ee amisom major baarejiya bahuuko oo ka hadlay dagaaladii saakay ayaa sheegay in ay iska caabiyeen kooxihii soo weeraray waxay soo weeraraan fariisimadeenna waxayna fariisimadeenna soo weerarayeen saddexdii sano iyo barkii la soo dhaafay mana noqon mid shaqaysa haddana ma shaqayn doonto maxaa yeelay waxaanu iska caabinaynay saddexdii sano iyo barkii la soo dhaafay waana iska caabin doonaa inta diman waxaana dhanka kale ugu baaqaynaa in ay turaan dadka rayidka ah oo ay dagaalka joojiyaan howlgalkani ay sameeyeen ciidamada dowladda ku meelgaarka ee soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay weeraro joogto ah ku soo qaadayeen kooxaha dowladda ka soo horjeeda mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho